odayaasha dhaqanka iyo wax garadka beelaha degan magaalada Muqdisho ayaa kulan xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay walaac ku muujiyeen qoraalka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku saabsanaa ilaalinta hantida qaranka iyagoo difaacaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed bayaanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa isugu jiray fariin iyo hadallo culus waxaana xubnaha ku saxiixinaa kamid ahaa duubabka dhaqanka sida Imaam Maxamed Yuusuf Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaal kale waxa ay fariin ugu direen madaxweynaha iyagoo xusaya in hantida qaranka ay taalo dalka oo dhan sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in hoosta laga xariiqo waxa kulmiyey warqada madaxweynaha iyo shirweynaha ka tashiga aayaha gobolka Banaadir iyo dadka ku nool odayaasha ayaa ku tilmaamay qoraalkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha inuu ahaa mid u eg si sumcadda loogu dilo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wadahadal dheer kadib waxaa meesha ka hadlay mid ka mid ah odayaasha ka soo qayb galay kulankaasi waxaana uu sheegay in arintan uu soo saaray madaxweynaha ee ah in xilka loogu tuuro gudoomiyaha gobolka Banaadir ay tahay mid laga aqbali doonin oo ka qiiroon Banaadir dhisme la'aantiisa ka qiirootay ayaa meeshan isugu timid awada dad ka mid ah oo dad culus ah ilaahay helada soo culus yahay dadkaasu wuxuu diidan yahay oo dhibsaha Banaadir dhismadiisa dadka dhibsaayo dhammaan ka soo horjeeda qofti dhibsaysa oo la arkana waana dhibaysa taas ma rabno waxna dhibaaya ina ma rabno wax dadka dhibaana u dhaweynayno Banaadir wixii dhibaana waana dhibaaya waxaan u jeednaa warqada la soo qoray oo madaxweynuhu uu soo qoray oo la leeyahay la xisaabtan iyo xisaab xilmale iyo guddiga loo saaraa iyo waxyaalka uu sheegayo oo warqadaas ku yaala waxaan u qaadanay waxaa la yidhi hal maqaamkii Banaadir hal la muujiyo 28-ka la mudeeyey muddadeertii horena hore loo mudeeyey waa baadiyeen midaana haddana lagu celiyey midaanay haddana ka hor imaahayaan ujeedada oo saas ay nala tahay hadday saas tahay waa karaxsan yahay la ka deeyo waxaana idiin sheegaynaa ragga madaxda ah oo amba madaxweynuhu ku jiro amba ra-iisul wasaaruhu ku jiro amba taabid ku jiro way isla yimideen ha isla joogeen haddii se suuroob weydo halkaan lahaa gooni loo diraa ciddaan u aqbali mayso intaasi kadib waxaa meesha laga aqriyay war saxaafadeed ay soo saareen duubabka dhaqanka iyo odayaasha iyo labada xildhibaan ee golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya annagoo ah qaar ka mid a duubabka iyo waxgaradka beelaha degan gobolka Banaadir waxaan walaac ka muujinaynaa qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha haddaba waxaan maartay soo jeedinaynaa qodobo badan oo halkan ku qoran waxaan soo jeedinaynaa ilaalinta oo inay waajib tahay in la ilaaliyo hantida qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waxaan maartay kala soo jeedinaynaa in hantida qaranku ay taalo meel walba oo dalka Soomaaliya una wada baahantahay si isku wada mid ah in loo ilaaliyo arintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka qayb galay shirarka wadatashiga oo uu barbar fariistay madaxda maamul goboleedyada taas oo la fasirtay in gobolka Banaadir uu u soo jeestay xuquuqdiisa maamul iyadoo la maraya nidaamka federaalka ee Soomaaliya qaadatay sanadkii 2004 shirka muddeysan ee 28-ka bishan lagu waday inuu qabsoomo ka oo loogu tashanayo arrimaha caasimadda ayaa xiisadan bannaanka keenay kadib markii uu duqa Muqdisho ku adkaystay qabsoomidda shirkaas oo xal u noqon kara maqaamka caasimadda Faadumo Cabdiqaadir Xasan TV-ga Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho.